halkee baan ku heli karaa dastuurka? Badanaaba nuqullo daabacan oo dastuurka ah ayaa laga heli karaa baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Dastuurku ma ilaaliyaa xuquuqda aadanaha ee aasaasiga ah. Dastuurada cusub badankood ayaa waxaa ku jira qoraallo ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xurriyadaha aasaasiga ah. Qoraalladaasi ku saabsan xuquuqda, oo sidoo kale loo yaqaano axdiga xuquuqda, ayaa ilaaliya isla markaana dhiirigeliya xuquuqda madaniga ah iyo kuwa siyaasadda, iyaga oo sidoo kale badankood ilaaliya xuquuqda facal labaad ama xuquuqda bulsho dhaqaale. Sidee buu dastuurku u saameynayaa nolosheyda? Wuxuu dastuurku saameynayaa nolosha muwaadin kasta. Taasi micnaheedu wuxuu yahay in muwaadin kasta uu u guuri karo kuna noolaan karo meel kasta oo dalka ka mid ah, uuna dhaqangeli karo xuquuqdiisa ama xuquuqdeeda iyo waajibaadkiisa ama waajibaadkeeda. Dastuurka ayaa ilaalinaya madaxbannaanida iyo karaamada qofka, kana badbaadinaya takoor. Sidaasi darteed wuxuu dastuurku ilaaliyaa midnimada dalka. Xuquuqda aasaasiga ah iyo xurriyadda shakhsiyadeed. Axdiga xuquuqda ayaa qayb muhiima ee dastuurka, waxayna sida badan tahay qaybta dastuurka oo dadka badankiisu garanayaan, ayna fahamsan yihiin, ayna adeegsadaan marka ay doonayaan inay ka hortagaan dowladda si ay u ilaaliyaan xuquuqdooda. Axdiga xuquuqda ayaa udubdhexaad u noqonaya dimuqraadiyadda, isagoo sheegaya xuquuqda dhammaan dadka dalka ku nool, isla markaana qiraya qiyamka dimuqraadiyadeed ee karaamada aadamiga, sinaanta iyo xurriyadda. Baarlamaanka wuxuu dastuurku leeyahay qaybo ama qodobo u gaar ah baarlamaanka, oo sidoo kale loo yaqaano xeer dejinta, fulinta, oo sidoo kale loo yaqaano golaha wasiirada, iyo garsoorka. Saddexdan hay-adood waa issaxaan waana isdheelitiraan, waxayna nidaamiyaan ku takrifalka awoodda. Baarlamaanka ayaa sameeya qawaaniinta, waxna ka beddela. Fulinta ayaa sameysa siyaasadda dowladda, iyada oo wasaaradaha kala duwan ay qabtaan howlmaalmeedka dowladda, iyada oo garsoorku turjumo qawaaniinta.